kulanti wanaagsan da wadayaal halkani waa Fagaare TV baahinta qodobada ugu waaweyn ee kugu soo gudbi doona warinta xilligaana waxa qayb ka dagaal culus oo ka socda Ethiopia iyo xaalad adag oo ka taagan gudaha dalkaas ilatiriya oo dhabarka ka toogata Abiy Ahmed iyo ciidamadii ugu cusla oo gaara awdal iyo sayla Soomaaliya oo gulo waaweyn ka gaartay gudahaan ba fashilinta isku dagga iyo shirqoolka Ethiopia wararkii ugu dambeeyay ayaanu halkani kugu soo gudbi doona Soomaaliya ilatiriya iyo Masar oo qaaday tilaabooyin wadajir oo military maxay tahay qorshaha kan nixiye markii Abiy Ahmed ee dhinacyadan ay banaanka keenan qodobada iyo kuwa kale goortan iyo qayb ka ah warinta wararka shabakada Fagaare u diyaar garoba soo socod wanaagsan saaxiibayaal waxaad ku soo dhawaataan qodobada aad daawateen iyo kuwa kale inuu gudagalno ku birbabgana YouTube saaxiibada ku xiran ka mid noqo subscribe ka saaro alaab halkan waxaynu ku gudbinaa wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka si gaar ah dhacdooyinka la xiriira damaacadda Ethiopia iyo deegaanada gobolada ugu qoyan qorshaha difaaca dalka aynu ku bilowno mid ka mid ah dagaaladii ugu cuslaa ayaa ka socda gudaha Ethiopia taas oo xaalad hubitilana ka abuureysa dalka isla markaana marka ka dambeeyso ay suurtagal tahay ciidamada jamhuuriyadda hubaysan in ay dhabarka ka jabinayaan gudaha ciidanka Ethiopia ee gudaha dalkaasi kala dagaalamaya dhinacyada hubaysan jamhuuriyadda faan ee baharada sidoo kale tikreegi oo dib isku abaabulo oo ka faa'iideysanaya fursadan ay awooda dhabarka kaga toogan karaan xabashida ee dhinaca oromada iyo jamhuuriyadda xoreynta oromiya ayaa ugu badan dhinacyada dagaalka xoogan wado in ka yar 120 kilometir ayaa la xaqiijinaya deegaanka u jira caasimadda Addis Ababa inay ka holciyaan dagaaladii ugu adkaa dulanka xabashida ee ku wajahan Addis Ababa ayaa guuleysan karo waxayna gaari karaan caasimadda Ethiopia ee Addis Ababa waxa dhici doona waxaan hore geeska Afrika uga dhicin taasina waa mid xilligan Ethiopia ay lugaha kula jirto wararkii ugu dambeeyay gudaha xilligan ka soo gaaray Fagaare ayaa tilmaamay in xaaladda meel cakiran marayso ay dhinteen generaladii ugu badnaa ee ciidanka Ethiopia gudahaana looga adkaaday ciidanka xukuumadda Abiy Ahmed dagaalada socda marka inuu aadna jamhuuriyadda faano oo xilligan ka helaysa awoodda ugu badan ee duulaanka ay ku jihiin hadanka ilatiriya sanad xad dhaaf ah soo gelisay lana xaqiijiyay ciidanka ilatiriya inay qayb ka yihiin kuwa dagaalamayo ayaa dhabarka ka toogatay lana wareegay magaalooyinkii ugu badnaa ee deegaanada ismaamulka maxalada ka jiray taas oo markale aysan wax gacanta ugu jirin xukuumadda Abiy Ahmed waxa ugu badan ee ku dagaalamaysa waxay ahaayeen diyaaradaha dagaalka iyo kuwa aan duuliyaha lahayn taas oo maalmihi la soo dhaafay u suurta gashay inay qasaare jamhuuriyadda iyo dhinacyada deegaanka ay gaarsiyaan balse waxay u isticmaaleen taatika dagaal oo ka duwan taas waxayna bilaabeen dagaal habeen oo ku dhufo oo ka dhaqaaqa suurtagalna ka dhigtay in gacanta lagu dhigo sanadii hubeed ee cusleed ee ciidanka ay lahaayeen militariga Ethiopia taas oo lagu garaacay xitaa addi sabab ah ka agdhow oo ah dhul aad u hub tiro dheere dulankan culus ee faana ay markale ku jahaysay oromiya iyo sidoo kale tikray oo dagaal u diyaar garoobay addi sabab waa mid aysan cagaha dhulka ku sii hayn karin hoggaamiyahan lagu eedeeyay kaliya talisihii ugu weynaa ee soo maray Ethiopia xaalad hubitil aan galiyay waxaana dad badani qabaan inuu dagaal u jiheeyo jamhuuriyadaha deegaankaas iyo dagaalada wadamada dariska la ah inaysan jirin istaraatiijiyad kale oo dagaal ama istaraatiijiyad siyaasadeed oo ciyaari karo Abiy Ahmed haatan asaga ayaa ku fashilmay dhinacyo waaweyn ayaana xilligan dhabarka ka tooganayo madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa hore u sheegay inuu yahay Abiy Ahmed saqiir siyaasadeed sida daraadeed uu ku jabi doono asaga xilligan tilaabooyinka uu qaadayo Eritrea waxay dhabarka ka toogatay Abiy Ahmed waxayna deegaanka ay gelisay ciidamadii ugu badneed sidoo kale waxay heshiis hoose la gashay aadanka Tigreega oo ay u ballan qaadeen inay tahay xilliga ay arguda lahaayeen hadii ay mudabaan jamaadaha amhaariga iyo sidoo kale Tigreega oo maalmihii la soo dhaafay maxabiista dagaaladii hore looga qabtay Tigreega ay markala amhaarada sii deysay kadib markay cadeysanaysan dagaalkan qayb ka noqon doonin cusub Abiy Ahmed u soo diray ayaa horseed u ah inay tahay waxa ugu weyn ee walwalka ku abuuray Abiy Ahmed xilligan qiiqa dagaalada ka holcaya dalkiisa ra'iisul wasaaraha Ethiopia ayaa lagu eedeynayaa maare la'aanta xaaladaha taagan iyo inuusan xilligan jirin cid iyo jaha uu bixin karo dhibaatooyinka gudaha Ethiopia ka holcaya taasoo sabab u ah in markale dhinacyada dariska la ah ee cadaawada culus u dhaxeeyo markale ay ka faa'iideysanayaan fursadan Masar iyo Eritrea iyo Sudan ayaana qaaday tilaabooyin degdeg ah oo markale Ethiopia lagu baabi'in karo dhinacyada ilaaha amniga gobolka ka falqooda ayaa qaba inay tahay halka ay sababsan lahayd Ethiopia mana jirtay ilayhin awood ay leedahay dawladan ee caalamka yar heer galbeedka ayaa wado waana sababta ay markale isugu noqdeen beesha caalamka dhinacyada Mareykanka UK iyo sidoo kale dawladaha qayb ka tahay Faransa
ayaa mar kale bixinaya awoodo dheeraad iyo dadaallo ku aadan inay xilligan ay isaga baxaan ama la joojiyo dagaaladaas. Shaqaalaha UNK ee dhinacyo kale ayaa ka baxay magaalooyinka qaybo ka mid ah Itoobiya, taas oo aysan u suurtageli karin inay sii joogaan, maadaama qatarta soo dhawaashaha jimcadaha hubaysan ee caasimadda Itoobiya ay aad u soo xoogaysatay. Eritrea tallaabooyinka xooggan ee qaaday iyo mar kale qorshaha adag ee dhabarka uu kaga toogtay Afrika ee Abiy Axmed ayaa horseed u ah inuu saanadii ugu cuslad iyo ciidamo dheeraada gudaha Itoobiya ay geliyo. Dad badanna waxay qabaan Eritrea inay sidii doonto xilligan u maamulaysa amxaariga iyo sidoo kale Tigreega gobolladooda, taasina waa waxa ugu badan ee xilligan Abiy Axmed uu ka gami la'yahay. Tan iyo xiisadda uu gobolka ka shiday iyo doonista badda Soomaaliya Itoobiya, marxalada adag ayaa dhexda ka gashay. Jamaadaha hubaysan ee dagaalka kula jira Soomaaliya ayaa horey u taageeray, waana mid ka mid ah caqabadaha ugu weyn ee Abiy haysto doonistiisii badda iyo cadaawadaha culus ee waddamada dariska uu la galay. Waxa uu lumiyey dhammaanba saaxiibadii uu lahaa, taasina waxaa lagu geliyay go'doon siyaasadeed. Marka aynu eegno ciidamadan dheeraadka Eritrea ay geysay deegaanada saanada hubeed ee u dirta gobolka, ayaa horseed u noqonayo in afka ciidda loo diro dhinacyadan iyo isku daygoodii qorshihii guracnaa ee deegaanadaas ay ka sameynayeen. Qaybii dhexe ee shabakada wararka ee Fagaratif ayaa la socotay bogga YouTube ku biir saaxiibada nagu xiran ka mid noqo hel warar iyo warbixin aynu gorka sabahintooda halkan aynu ku gudbinno. Markaana ciidamadii ugu cuslaa oo dhanka dowladda Turkiga ka socda ayaa la xaqiijiyay inay gaareen deegaanada Awdal iyo Sayla xeebahooda, kuwaas oo wada qorshihii guud ahaanba sugitaanka xeebaha bari iyo bada ee Soomaaliya. dowladda Turkiga oo heshiisyo baaxad weyn oo shidaalka iyo kheyraadka dabiiciga bari iyo bid soo saaritaankooda Soomaaliya qayb uu ka yahay heshiiska dhaqaalaha ay wada galeen, ayaa qaaday mar kale qaaditaanka tallaabooyinka ciidan ee dhanka badda iyo ilaalinta xeebaha Soomaaliya badda, guud ahaanba ka ilaalinta waddamada xadgudubyada wada iyo kuwa sharci darrada kulumaysiga ka bilaaba dalkeenna ee xaalufiya baddeena. ilaa xogogaal ayaa xaqiijiyay oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya in maraakiibta dagaalka ee hubka culus xambaarsan iyo diyaaradaha qumaatiga u kaca ciidamadii ugu badnaa cirka iyo dhulka ee badda ee dhanka ee dowladda ee Jab waa dowladda Turkiga inay soo gaareen deegaanada, isla markaana ay fulinayaan amaamirta iyo heshiisyadii wadajirka ee dowladahan ay gaareen. madaxweynaha xas Soomaaliya Xaasan Sheekh Maxamuud ayaa 48 sheegay inuu saaxiibka walaalka koowaad ee xilligan Soomaaliya ay ku kalsoon tahay ay tahay kana bixinaya wejiga ay leedahay mid ka duwanna keenaya Soomaaliya dowladda Turkiga. tallaabooyinka degdega oo bilaabay ee dowladda Turkiga waxay dhinacyo badan oo Sacuudiga ugu mid tahay ka muujinayaan qayladaan xoogan oo ah soo saaritaanka shidaalka Soomaaliya, iyagoo sheegay wasiirada arrimaha dibadda ee carbada isku imaanaya, taas oo ay kaga gol leeyeen haddii shidaalka Soomaaliya la soo saaro inuu dalkan ka baxayo dhibaatada xoogan uu ku jiro, sidoo kalena dhabarka laga tooganayo waddamada carbeed ee xilligan Soomaalida u arkaan inay gacmaha u horsanayaan. qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee qaaday ayaa ah mid laga dhursugayo, waana mid difaac oo dagaal, mid dhaqaale, iyo wax isdhaafsi kheyraadka dalkan ceegaago sidii loo soo saari lahaa loogana faa'iideyn lahaa Soomaalida muddada dagaalada sokoya ku jirtay. si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya waxay gaartay guulo waaweyn oo muhiima taa oo horudhac u ah lana xaqiijiyay guud ahaanba fashilinta isku dayka soo oo xabashada iyo dhinacyadii la safnaa imaaraadka ugu horreeyeen afka ciidda loo daray. warinta saaxiibayaal, mar kale waa naga intaa dib inta u kulmi doona taminada xiga ee fagaare mahadsanidiin.